أخي عبد الشرف سلة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فرير تنددبن وحيقار كتهي مدح دلك أغسى الرئيسة هي السياسيين تعانك دلك نكا أي قار أتهي فرير تنددبن وحي أسعو تا سيدة دنين دلك أغسى الرئيسة لقصوا بالله مدحوينها حكومة دينا فدرال كآ دولة دينا الصوماليات براي مينيستر كيسا دوقا مقالة مقدشو بنادر إيو شنت الدولة قوالات مانت اللي قسوغا يا هولة دورة شديد انتاس او مددي انصور لافني خلافات آدو وين اي حريين ويكو كالبيحي كاري وايين ومر الله مركي اي هشيان هدانا مدير لمقلا يويس خلافين إلا سيدي نكي دقوكا انت اللي صوهلي يري محال إيغا غفرحي بريبا وان لما ياي سيداس أوكالا أيان يان نقرني يا قردرر يان قردرين معنا يكفر إذا ماله وحان كهالينا مسلحة قود قدب ككوباد أون ربعينا سيديد دينا مسؤولين تمانتا أشيغو دل كان آد ملاحدة كتهين معها واحد إذن كليدهين معها دكان آليدهين معها بديسا يوبياشيسا يبيهيسا يحوليهيسا يهوديسا يبرغيسا يددكيسا أمانو إلهي إذن كو امتحاني أو قعان تكو هايسان ويي أمانا ذاها كو تكرفلينو إلالية إذن كو كمهاتسان أو بريتا مركات كتكتان هقادا نينا شهادة بين oo la yiraahdo waa nimankii tuugta ahaa ama hebel ninka la yiraahdo markuu madaxda ahaa ayuu nin xun buu ahaayo tuug buu noqdayo wax buu boobayo si xun buu u dhaqmay yaan la yiraahdo dhihin anagana ceeb bay nagu tahay idinkana ceeb bay idinku tahay qodobka labaad oo run ahaan dadku si xoog badan idinka sugayaan sano iyo afar bilood baad doorasho la idinka sugaayay ka horna khilaafaad aan macno lahayn baad mashquul ku ahaydeen sani iyo afar biloodna meel loo kala dhaqaaqay ayaa la waayay intaas oo hadal ah ayaa idin dhex maray bulshada ayaa idin soo faragelisay caalamka ayaa idin soo farageliyay mar alla markii la heshiiyo haddana mar labaad ayay meeshii ka bilaabanaysay doorashadii sidaasay marka dib ugu dhacday waxaa marka dadku idin ka rabaan oo caalamku idin ka rabaa caalamka saaxiibadeena ina kaalmeeya iyo caalam dan inaga leh intuba waxay rabaan doorashadaas sida ugu dhaqsa badan in loo dhameeyo oo la iska daba wareegin sidii dad waalan oo kale ee lagu soo afjaro muddo aad u yar qasab bayna idinku tahay haddaan la samaynin macneed waxa weeye dawladdeenu ma sii jirayso qodobka saddexaad oo raba inaad idiin soo gudbiyo wuxuu ku saabsan yahay nabadda dalkan intii aad madaxda ahaydeen waxaa lagu diriray meelo fara badan jubbaland waa lagu diriray oo gadahaba u sii xoog badnaato puntland waa lagu diriray dagaalka u dambeysay oo boosaasada ka dhacay galmudug waa lagu dagaalamay oo weeraan mar iyo laba oo kii guriceel ugu dambeeyay muqdisho ayaa lagu dagaalamay intaa joogtaan dagaal dambe yuusan dalka ka dhicin ood idinku sabab ka tihiin waxaa la rabaa wax walba caqli iyo wanaag iyo wadahadal in lagu dhambeeyo ayaa la rabaa qodobka afraad waxa weeye dadka bini'aadamku wuu iskhilaafaa khilaafaadka dhexdiina ah malihi waa mustaxiil oo maxay u dhaceen malihi laakiin maalin walba waxaad xallin kartaan in ceebtiina dadkuna ku sheekaysto cadowgeenuna ku sheekaysto dalkana cadowga raba inuu duwiyo meel uu ka soo galo uu helo nasiib darre aad u weyn bay inagu tahay waxaa la rabaa hor u socdo oo dowladii waa ixtiraam iyo adeeg bay ku dhisan tahay dowladdu. Dowladdu waxay ku dhisan tahay in la is ixtiraamo oo la kala dambeeyo oo kolba ruuxii kuraasta fadhiya la ixtiraamo. Shacabka Soomaaliduna inuu arrintaa ku xun yahay ma u malaynayo iyo iyadana waxaa laga rabaa adeeg sax ayaa laga rabaa iyo kala dambeyn. Dowladdana waxaa laga rabaa inay adeegto, bulshadana waxaa laga rabaa inay u kaalmayso oo ixtiraamta madaxdooda bulsho iyo madax islaxanadii dowlo ma noqonayaan qodobka shanaad ee ka hadlayo
wuxuu ku saabsan yahay run ahaan oo maanta ugu culays badan abaarahan maanta jira oo kaga mashquusheen kuraasi iyo isku haysad iyo khilaafaad aan jirin oo soo afjarmaynin oo aad joogtayseen run ahaan ayaa maanta intaas oo milyuun oo Soomaaliya biyo la'aan iyo guri la'aan iyo cunto la'aan iyo khaymad ay maaragtay ka harsadaan teendho ay ka harsadaan kuleylka aysan jirin iyo qabowga midna waxa mas-uulka ka ah oo Ilaahayna warsan doonaana waa idinka. Arrintaana waxaa la rabaa si sharaf leh intaa isku xishootaan ood naga xishootaan ood Ilaahay ka xishootaan inaad dadka u gurmataan ood adduunka ugu qaylisaan oo Soomaalidana aad ugu qaylisaan laakiin dad iyagu ishaysta qayladooda nina ma dhagaysanayo. Qodobkaasna intaasaan dhihi lahaa dabaan waxaa qodobka lixaad ah waxaa weeye karoono ayaa jira khilaafaadkiina sannadaa iyo barkaa uu jirayba karoonaba idinkaa nooga daraa runta marka la yidhaahdo maxaa jira karoonaha intuu dilay in ka badan baad waxaad ku dishee walbahaar iyo mashaakil iyo daawola'aan intii marka aad adduunyada aad aadi lahaydeen oo saaxiibadeen ayaa waxaa weeye dadkeennii dhan uu cudurkaasi dhammeeyey isagoo hadda cusubba haddana jira waxaa marka laydinka rabaa si xoog badan oo ilbaxnimo ah oo ammaano ah oo sharaf leh inaad ummaddiinna u inqaadisaan oo ummaddiinna aydan ku fiirsanin cudurkan khatarta ah. Run ahaan markaanu imaado qodobka toddobaad markaanu imaado waxa weeye dowladnimadu waa kala dambayn waayo. Markii idinka aad iskhilaaftaan dhexdiinna sideed diinna oday ee dalka madaxda ka markaa iskhilaaftaan oo is-ixtiraami weydaan ee dadka kale idinma ixtiraamayo saa daraaddeed waxaa la rabaa in waardiye laga hayo wixii noo soo dhismay ee bulshadu soo dhisantay oo maanta shan madaxweyne isaga dambeeyeen gobol walbana intaasoo madaxweyne ay isaga dambeysay inay naam burburin oo markay iskhilaaftaanba aydaan dhihin ciida kuna ha kala tago wasaaraduna ha burbureen ninna madaxii ma aha ninkii yidhaahda nin madaxii ma aha isna madax ma noqonaayo saa daraaddeed waxaa la rabaa kala dambayntu waa muhiim waayo xataa haddii la iskhilaafo waxaa la rabaa in dadku kala dambeeyaan oo ilaa dowladdaas doorasho inta laga sameeyo si saxa laysugu wareejiyo sidii xasan sheekh maxamuud u wareejiyey oo shariif u wareejiyey oo cabdulaahi yuusuf dabcan waxaa weeye muuna dhammaystay laakiin si sharaf la uga tegey cabdiqaasim si sharaf la uga tegey uu u dhammaystay uu u wareejiyey waxaa la rabaa farmaajar inuu si sharaf la u wareejiyo haddii la doortana waa la dooran haddii kale kii la doorto ku wareejinayaa saa daraaddeed intii inoo soo dhisantay yaan la burburinay. Ugu dambaysta waxaan rabaa inaan risaale ugu daro dadka siyaasiyiinta ah ee mucaaradka ah mucaaradnimadu waa sharaf in la yidhaah madaxweynaa khaldan iyo wasiir baa khaldan iyo mudiir sharikaa khaldan waa sharaf waayo laakiin waxaan sharaf ahayn inaan anigoo raba inaan madax noqdo dal uun hadda nabada oo caadigiisa ah inaan anu xabad soo qaato sharaf maaha in magacayga dad lagu dilana sharaf maaha magacayga in dad lagu dilo aana anigu ii adeegi doonan ugu dambaysa sharaf maaha ceebtaasina ma maydhmayso saa daraaddeed akhyaarta sharafta leh ee mucaaradka ah oo musharaxiinta ah oo raba inay qaarkoodna bila soomaaliya madax inoo ahaayeen oo madax sharaf leh ahaayeen in ka mida iyagiiyo in ka sii badanna waxayba rabaanba inay hadda tartamaan bay rabaan saa daraaddeed tartankana xaq baad u leedihiin mudaaharaadka xaq baa u leedihiin inaad murataan xaq baa u leedihiin laakiin waxaa weeye sidaad u jeclaydeen dalkan inuu aamin noqdo markaad madaxda ahaydeen baa haddana loo rabaa inaad sidaas aad u tasaruftaan waxaa la rabaa dadka dalkaasi doorashadaasi inaad qayb ka noqotaan oo dhammaantiin aad tartantaan oo dhammaantiin dalka nabadiisa iyo wanaagiisa ka shaqaysaan baa laydinka rabaa saa daraaddeed dowladi waa doorasho waa kala dambayn waa isu adeeg iyo walaalnimo reerna dowlad ma noqonin jufana dowlad way noqon kari weyday waa la isku day laakiin way noqon kari weyday waa kala adkaan weynay walaaloona wax ku dhaanta waa la waayey saa daraaddeed odayaasha iyo uhrada bulshada waxaan leeyahay xukunkaa idinkaa soo dhisay ha ka seexanina ayaan idin leeyahay waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa rag iyo dumar
intii dalka dhismihiisa ka soo qayb gashay waxbarashadiisa ka soo qayb gashay waxaa leeyahay maanta boqolaal kun oo caruurteennii ah oo dumarkeennii ah odayaasheennii ah oo raggeennii ay baahi dilaysaa ama abaarha hayso ama jiro ama kuwan magaalooyinku waaweyn ku dhexle buulasha yaryarka ah oo iyaguna aan tacliinna aadi karin nolol la aadi karina ahaato intaa marka la isku daro waajib ina wada saara weeye guryahanaa dheer een dhisanayneen hoostooda waxaa ku nool caruur maandooriya la siiyaa ku nool oon iskuul la aadin gaajaysanna haddii marka dhammaan inaguna aan saa isu haysanno xoolana aan kala boobno aynaan kuwaa danaynin kuwa aakhirka ina dilina waa kuwaas waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka muransan murankaa inay joojiyaan caalamkana ayna noo jabinin waxaa ka dhalanaya waxaas haddii uu sii socdo shalay tole dowla soomaaliya uhol mutaxida ummadaha midooday in la yidhaaha dowlo ku meel gaadhaa tihiin haddana layna ictiraafo oo maanta ugu yaraan yani aan leenahay dowlad iyo baanan iyo sharikaad iyo yaan soo gaadhnay waxaa la rabaa waxaa maanta aan soo gaadhnay inaynaan dib uga noqonin waxaan warkayga ku soo khatimayaa dhammaan dadkii dalka soo dhisay iyo inta maanta joogtaba dowladda ha loo heelanaado ha la kaalmeeyo doorashadan aan ka wada qayb gallo xabadna yaynaan isku ridin madax waad noo tihiin laakiin nama lihidin berri baad ka tegaysaan idinkoo xafiiska oo nin waliba xafiiska oo nadiifa ha ka tago dhiig dambana yaan la daadinin bulshaduna way idin fiirsanaysaayo laakiin maalintii aad ka socon weydaan iyada ayaa istoosinaysa waxaa weeye ruuxii ammaanada inta loo dhiibay kitaab qur-aana maray inuu ummaddan mukhlisu yahay hadduu ka soo bixi waayo annaga laba xoog baan haysanaa urrada bulshada haddaan nahay xoog waa xooggaan idiin sheegayoo haddaan soo jeesana urrada bulshada soo jeesadaan iyo ummaddu ruux ka xoog badnaan karaa ma jiro dhinaca kalena inta masaakiinta oo dulminaysaan oo loo gargaaraynay habaarkoodana waa xoog kale oo bulshadu leedahay oo haddii way idin habaareen 24 saac ilaahay waxaan ka baryay ummadda wixii raba inuu kala dhantaalo uu burburiyo inuu ilaahay isaga burburiyo wixii wanaag u wadana inuu ilaahay wanaag ku toosiyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh